agaasimaha waaxda kaluumeysiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumeysiga ee Soomaaliland Ismaaciil Mire oo maanta magaalada Berbera warbaahinta kula hadlay ayaa si rasmi ah u cadeeyay inay kala wareegeen hay'adda Fair Fishing qalabkii lagaga shaqeynayay gaadiidka badda ee geerashka ahaa iyo waliba qaboojiyeyaal ay hay'addaasi Fair Fishing ee waddaniga ahaa ay u sameysay kaluumeysatada magaalada Berbera taasoo maalmihii u dambeeyay ay kaluumeysatada magaalada Berbera si adag uga hadlayeen inaan gacanta hay'addaasi lagu wareejinay sideeda loo daayo hase yeeshee aan dhag jalaq loo siin oo si rasmi ah ula wareegtay maanta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kaluumeysiga ee Soomaaliland waxaana faahfaahin ka bixiyay la wareegidaasi isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kaluumeysiga ee magaalada Berbera Axmed Haaji Cabdullaahi Looje iyo agaasimaha waaxda kaluumeysiga ee wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kaluumeysiga Ismaaciil Mire kani aan fadhina waa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumeysiga qaybta kaluumeysiga waxa weeye shirkan wuxuu daaran yahay amaasta ku saabsan yahay sida wararka bariyan baad ku maqleysaan halkan waxa laga dhisay dekad cusub oo kaluunayaasha loo dhisayo halkan u dhaxeysa Nagfishka iyo Xeebsoor dekada dhismeega uu socdaa waxa loo wadaana waa kaluunaha cid ka loo dhismaayo waayo dekadii hore ayaa ku yaraatay markaasi ay u helaan meel ay kaluunka ku soo dejiyaan iyo meel doonyaha lagaga shaqeeyo labada qaybadba u noqonaysa marka waa qayb kaluunaha loo dhisay miisaaniyadii wasaaradda xanaa xoolaha horumarinta kaluumeysiga ayaana laga soo saaray insha allahu dhawaana inay dhammaato ayaan ku tali jirnaa taasi waa qaybta qaybta labaad waxa weeyaan waa qaybtan hawshan maanta socota hay-adda Fair Fish oo muddo fara badan gacanta ku haystay halkan qaboojiyaasha iyo baraf dhaliyaasha iyo kaydka kaluunka ayaa maanta waxa la wareegaysa wasaaradda xanaa xoolaha horumarinta kaluumeysiga sida sharci u dhigayna waxa weeyaan hay-ad markay contract ka dhamaado ama waa loo cusboonaysiiyaa ama waa wasaaradda lagu wareejiyaa kolba wixii lagu heshiiyo marka maanta wareejintii ayaa halkan ka dhacaysa waxaana ka qayb geliyo halkan nala jooga agaasimaha waaxda kaluumeysiga Ismaaciil Mire iyo la taliyaha xagga maamulka Jaamac Dahar iyo maamulaha Ismaaciil iyo bacda saxaafadda iyaguna aday jeer heegan oo ah gudbinta wixii warare ee jira maanta bisha tahay shan bisha koobtanaad 2019 xarunta wasaaradda kaluumeysiga ee magaalada Berbera waxaan u joognaa in wasaaradda kaluumeysiga ay la wareegtay xaruntii ay gacanta ku haysay hay-adda Fair Fish runtii in muddaa gacanta ku soo haysay kaluumeysada gacan siisay waa u mahadnaqaynaa intay gacanta ku soo haysay laga bilaabo maantana adeegii ay hay-adda Fair Fish kaluumeysada u tagi jireen waxaa gacanta uga haysay wasaaradda oo la wareegtay maamulkeedii iyo nidaamkeediiba saasay insha allah ilaah ka dhigo bulshada reer Berbera iyo kaluumeysada ula soconayo ilaamkeygana ama warkeygana wuxuu daaran yahay howlihii shaqo ee ayaamkii ugu dambeeyaan u joognay magaalada xeebeedka Berbera howlaha shaqo ay ka mid ahaayeen kormeerka dekedda kaluumeysiga halkan laga dhisayo dhabarkeenna inaanu soo aragno doonyihii wasaaradda iyaguna dhowaan la dhammaystiray halkan yaalay iyo hawsha ugu muhiimsan oo ahayd inaan loo wareegno stationkii kaluumeysiga ee xarunta wasaaradda ku dhex yaalay ee hay-adda Fair Fishing muddada 3-4 sano gacanta ku haysay alxamdulilah dhammaan howlahaasi si wanaagsan bay uga socdaan una soo gabagaboobeen maanta halkan waxaa aanu u sheegaynaa kaluumeysatada iyo dadweynaha reer Soomaaliland in stationka kaluumeysiga ee hay-adda Fair Fishing gacanta ku haysay maanta laga bilaabo sida qoraalka iyo heshiiska ku cad uu ku wareegay gacanta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumeysiga liis iyo shaqaalihii iyo hantida meesha taalla dhammaan waxba waxaa mas-uul ku noqonaysa oo wadaysa oo gacanta ku haynaysa sida hantida kale qarankaba ay mas-uul kuga tahay wasaaradda qolyaha kaluumeysatada halkan waxaan uga faa'iideysanayaa oo fariintan u diray ay tahay inay dowladda iyo wasaaradda aaminaan inay niyadda iyo nafahooda u sheegaan in wax walba ay ka wanaagsanaan doonaan sida hadda yihiin Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.